daawada yaal dalabkan aad arkaysa waa jana restaurant muqtar gaduud oo caawa nawaalaysa daawada la islaami hadii aan meesha imaado waxaan fahantaan baa inaan meesha wax ku jiro waxaan ii haya maanta bishaaro jana restaurant waxaa iga hayaa qiimo dhimis oo waafi ah tusaale biisadan ii sheegay canjeerdaafidan hal waqtay taalo maalinta jimcaha dagiin furiya maalinta jimcaha hal shaafto halna lacag ama hal gada hal fari hilibka laxmindhiga ayaa daba socda m hebta balaas oo asagana kuu furaya ama teedka dumarkana khaas ahaan u roon quruxdoodana soo saaraya middaan kale kugu bishaaray biisada a u jeedid maalinta jimcaha sidoo kale haddii ay erbisi ahayeen inta kale iska baashaal maalinta jimcaha hal waxaad kuxidaysaa shaafto waaye halna waa iibsaysaa mukhtaaro hadday xaaskaada walaac tahay bahashan way u roon hadday walaac tahayna dadan anaanka arkeen xatooshiir hadda saddex buu dalbaday oo tag awey wixii jirmaa qaan laakiin hal gada hal fari waaye jana restaurant maalinta jimcaha ah haddii hal biisa a aad gadatid laxmindhigan adeegaanaa daba socdo hilibkaas waa arkaysaan halaa gadanee hal fariwa lacag ma lagaa rabo biisadan oo kale halaad gadanee hal fariwa haddii aad doonayso waxaad ka helaysaa jana restauranti ama mid kale ugu bishaaray haddii aa xaafada aad joogtid oo inta delivery waa soo waceebes delivery ama waa lagu keenaa rikaaba ku soo waceysa kadi rikaab oo kale ayaa ku keenayo lambarka ma arkino aad soo waceysaa oo shaashada kaaga muuqdo ayaa ku keenayo oo xabilaad waaw ayaa ku keenayo waaw lacag badanna ma kaa bixis ma kaa bixis metel qos weynaa tihiin sugaan la damiye laxmindhig hal shaafta al fili laxmindhiga waa dhadhamina okay anna waxaa ka bilaabaa biisa eera biisa ahay asxaabay ani waa joogba maanta kaamerada waa soo tuuray biisada macda waa bismillah aadu umacee laxmindhiga waa arkaysaan ukuntaala socoto ukunaa la socoto hiligaa la socdo si fiican wax ka maxmale war maalinta jimcaha hal gado hal fari delivery ayaa ku helaysaa maalmaha kale maaha ya maalmaha kale maaha laakiin maalinta jimcaha ahe dhangase waaga cabdiso inta badan dadku waxay sameeyaan wuxuuda caadi isku cunaan jimcihii khaliista u badan yahay dhaqanka oo macnaha dhadhanka wax bedelaan xaafadda oo wax sameeyaan waaga jana restaurant waa ugu talga sharka familka ah iyo dadka maalinba ay gadi karin inay sameeyaan maalinta oo jimcaha ah hal way isaayaan dhul kale gaduudo waa gaadaysa malena gaadaa malena mayamayaada hadda masoo socod ku bootay waxaa leedaha waxaa ikeena biisa xaafadan baa qon biisa ahay adiga meesha laba lagaa gada hallay gaduud waxaa leedahay xaafada cashada anaaga baa leedahay waxaa leedahay canjeer daafid waxaa leedahay anaa hees waxaa lahay kanna kii gelidin kanna lagaa qaadaa midkan oo kalena shaafto leeba aleen intaasa waxaabaa jana restaurant waa jana restaurant inta badan wixii ay faa'iido helaan shacbay ku celiyaan waxooda maqaadahayaan waa maqaayada keliya oo dadka dantooda og waay macaan waa walaa bismillah waa u bagooyaa walaa caadi maaha daafi sidaan u mac weligee ma arka bisa mac meeshee ma arki wax walbaa kaheysaa cabitaanaa daba socdo xitaa midda kale mid kale kugu dar cabdoshano hadda biisa iyo daafiyaa soo dumlay waxaa kaheleysa waxyaalo badanaa jiro cunooyin kala duwan cunooyin kala duwan ku jiro jana restaurant lambarka macaamiisha aada soo waceysa ayaa kuu sheegaya oo ku dhahaayo maxaa u baahan tahay si fiican lagu soo dumina markaas waxaa samaysaa waa dalbeysa adoo gurigaada joogto waa lagu keena waa dalbelakiin maalinta jimcaha biisaha iyo sheeg daafida waa hal shaafto hal macnaha waa afshaafto waxaa ka wada hal firii waaye halna waa gadahe hal xabaqi meel lagaa qaada bis maalmaha kale isku imaan ukunaa la socotay ah waxaa ku jiro qudaar cakasho waxaa la socota simisaan waxyaala fadadaandhanaan oo adigo qiyaas kari intu aa la socdaa hilib laxmindhiga ii gado laxmindhiga uu socdo jana restaurantka lee dhex godhana meel kale ma joogo jana restaurant banaadir waaya
daawade ma ku dhibtoonaysa xanuunka baawasiirka oo muddo dheer mala daalaa dhicaysa haddaba waxaa lagu keenay si dhammaystiran oo aad ku daawoweysid oo loogu talagalay xanuunka baawasiirka waxaa lagu magacaabaa himosad balaas waxaadna ka helaysaa dhammaan farmashiyaasha sidoo kale waxaa lagu keenay mhebta balaas oo asagana kuu furaya amateedka dumarkana khaas ahaan u roon quruxdoodana soo saaraya hadda la xiriir farmashiyaasha si aad iskaga daaweyso xanuunkan baawasiirka ah adigoo helaya sad dhammaystiran oo lagu magacaabo himasad balaasna waxaad la xiriiri kartaa 65 23 0 hore u gaar oo ka faa'iideyso